toddobaadkii tegay dabyaaqadiisa waxaa magaalada nairobi ku kulmay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni oo ay geheliyaan qaar ka mid ah gulihiisa wasiirada iyo deeqbixyaasha caalamka kulanka oo ahaa mid madaxweyne deni uu kusoo bandhigayo tabashadiisa dowlada federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan maadaama sidii puntland rabtay ay ka biyadideen diblomaasiyiinta dalalka saaxiibada la-ah soomaaliya حوجها هي هالشيء شبه اللي هي الشيء إن ما دحين الدنيا ودل بضي إن بنت لان أنا مش عارف يعده يدي قهر دق على اللوس ومرسين دولة دحين ما دام يجوا جسي حرير كود الشقين إيه كل دحين يجي دولة فدرال كا خورا على الصور دقي برتا تويتر كي سفارة أمريكا كا هي اللي وش شيء جاي إن بيش عالم ككوع ده دي سين ما دحين الدنيا إنه ديب وقول لفتو ود الشقين تدولة فدرال كا هي شرر كود تشيج قرن اللوجه هذا يو جدي سعد كا ديبوليس كسوماليا

waxaana lagu soo waramayaa in hogaamiyaha puntlan ku hungoobay in maamulkiisa si gaar ah loogala macaamilo wixii ku saabsan deeqaha la siiyo soomaaliya khilaafka dowlada dhexe iyo puntlan ayaa bilowday markii deni loga adkaaday doorashadii mey taasi uu kusoo baxay madaxweyne xasan sheekh maxamuud deni ayaa lagu xasuusta inuu la dagaalamay maamulkii hore ee farmaajo iyadoo dagaalkaasi la mid ah uu ku bilaabay dowlada cusub iyadoo aan xafiiska joogin lix bilood dad badan ayaa aaminsan in deni dagaalada noocan ah ka leeyahay dana shaqsi wuxuu dhowaan ku dhawaaqay go-aan culus oo ahaa in puntland hadda kadib u dhaqmi doonto dowlad madaxa banaan oo aan hoostegin dowlada dhexe ee dalka madaxweyne xasan sheikh ayaa halkudhig u ahayd ololaha doorashadiisa kii soomaaliya oo nabad ah dunidan heshiislaah ayaa garooba booqday wax yar kadib doorashadiisa si u usoo xalayo tabashada deni balse aan waxba kasoo bixin iskudaygaasi deni ayaa doonaya inuu muddo kororsi samaysto waxaana taasi ka hortaageen ururada siyaasada puntland oo sheegay in maalinna loogu dari doonin marka uu dhammaado muddo xiliidkiisa shanta sano oo ku eg january labada kun afariyolabaatanka khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan puntlan iyo dowladda ayaa kusoo beegmaya xili soomaaliya ay ku jirto marxalad xasaasi ah oo dowladu ay qorsheyneyso inay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab dalka oo dhan looga saarayo ciidanka ka socda kenya jabuuti iyo ethoobiya oo aan qeyb ka ahayn atmis ayaa la filaya inay ka qeyb qaataan howlgalka la qorsheeyey oo lagu wado inuu madaxweyne xasan sheekh dhowaan uu ku dhawaaqo khudbadiisa sanadka cusub ayuu madaxweyne xasan sheek ku sheegay in ka noqonaya sanadkii dib u xoreynta dhamaystirka dastuurka deyn cafinta iyo dib u dhiska dalka او لو دياري نيو دورشي قف يو عضا لو دكون لحي لو عطان او كويك مدو حلايتكا دولادة هذي دي تيرتا ايا نور حرشي مغدشو